dhaqaalalaantii ugu xoogganayd oo soo food saartay maamulka somalilan iyo ciidamadii somalilan ay ku sugnaa oog iyo caynabo oo agab ciidan muqdisho looga dhiibay xillii somalilan ay shaaca ka qaaday hoosudhaca dhaqaale oo ay kala kulantay dagaaladii gobolka sool addaba daawade waxaan kula wadaagi doonaa malaayiyiinta doolar ay somalilan soo bandhigtay oo ay ka heli jirtay gobolka sool ka hor dagaalada hobshabaab horey uga furteen ciidamada xoogga dalka oo u gacan galay ciidamadaa macawuusleeda qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa baraham jaureedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadla muuqaalka laigtaabo unaha sii sheer gare saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada lagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan maamulka somalilan ayaa wajahaya dhaqaalelahaantii ugu xoogganayd oo soo food saartay taniyo markii ay bilowdeen dagaaladii ka dhacay gobolka sool maamulka somalilan ayaa dhaqaalo xoogan ka heli jira gobolka sool iyo sidoo kale dhaqaalo kaga yimaada isticmaalka waddooyinka waaweyn ee deegaanada sc katumo ee isku xira ganacsiyada iyo sidoo kaleeto agabka kala duwan ee ka yimaada koonfurta soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka baxa somalilan maamulka somalilan ayaa shaaciyey dhaqaalalaantii ugu xumayd oo maamulkaasi wajahayo taniyo markii bilowday dagaaladii ka dhacay gobolka sool wasiirka maaliyadda somalilan sacad cali shire ayaa sheegay in dhaqaalalaantii ugu xumayd ay soo food saartay maamulka somalilan xilli oo hoosudhac weyn ku yimid dhaqaalihii maamulka somalilan taniyo markii bilowdeen dagaaladii gobolka sool saacad cali shire oo kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada somalilan ayaa sheegay in ganacsiga xooluhu uu aad u wanaagsan yahay laakiin ganacsiga suuqyada uu hoos weyn u dhacay ganacsiga xooluhu wuu fiicnaa sannadkan roob badanna wuu da'ay xooluhuna waa inoo caafimaad qabaan xoolo badan ayaa dhoofay ayuu yidhi laakiin ganacsigeennu wuxuu ku xirnaa ganacsigii wajaahle mari jiray kaasi uu hakad ku yimid waxaana inoo soo raacay kii bariga laftiisa ayuu yidhi sacad cali shire dagaaladii xooganaa ee ka dhacay qeyba ka mid ah gobolka soolla gaar ahaan magaalada laasxaanood aagageeda kala duwan ayaa waxay si weyn u horseedeen dhaqaalalaan xoogan oo soo wajahday maamulka somalilan somalilan ayaa sidoo kale qiratay in dagaalkii s c kaatuma keliya uusan ku salaysnayn hubka iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee sidoo kale uu jiray dagaal xagga dhaqaalaha ah oo ku aadanaa deegaanada s c qaatumaya sidoo kale maamulka somalilan sidoo kale xoga ayaa sheegaya dagaaladii ka dhacay gobolka sool in sidoo kale ay xoogooda u wareegeen dhanka iyo puntiland halkaasi oo sida la sheegay isbeddel weyn oo xagga isticmaalka dekedaha puntilan laga dareemay ganacsatada dowlad deegaanka etoobiya ayaana badankooda u wareegay dekedaha puntland taasi oo iyaduna dhabarjab ku noqotay dhaqaalihii somalilan dhaqaalaha somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay tiirna waa tiirka xoolaha tiirna waa tiirka ganacsiga tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadka labada kun iyo saiyo labaatanka alxamdulilaah xoolaheenu roob badanna wiynoo daya gugii xooluhuna waynoo caafimaad qabaan xoolo badanna waynaga dhoofeen laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakaduu ku yimi oo ganacsigeenu wuxuu aad iyo aada ugu xidhnaa ganacsiga wajaale mari jiray ganacsigaaso imka runtii hakaduu ku yimi waxaynoo soo raacay kii bariga laftigiisa marka xaggaa ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxaynagu yimi waxooga yaro hoosu dhaca xagga miisaaniyadda miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa lama dhammaynin lakiin waxaanu isla garannay agga arrimaha maarse inoogu mudan waxyaabaa inoogu mudan insha allah sanadkana no md sanadka soosod inoo mudnaan doona waxaa kamida difaaca qaranka a kamid noqon doona doo laftigeeda dee doorashana waynu diyaargaroobeynaa sanadka soo socda isaga laftigiisu de mudnaantiisa ayuu leeyahay waxay noo soo raacaa wixii kale la xidhiiraa adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka waa sacad cali shire wasiirka maaliyadda nidaamka naflacaariga ah ee snam oo ay qaraabo dhow yihiin muuse diixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamkan sacad cali shire ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqayaa in gebi ahaanba dhaqaalihii nidaamkan naflacaariga ah uu sagxadda tegay isla markaana uu marayo meeshii ugu hoosaysay ninkan lagu magacaabo docor sacad cali shire ayaa waxa uu si toosa u sheegay in aysan indhaha ka qabsan karin dhibaatooyinka dhanka maaliyada a ee ay wajaaisagoo sido kaloosta ka aa in iskuday walba oo dhanka dhaaala ysameyeen uu kusoo dhammaaday fashisido kale in waba laga aban a aad cali sire oo kasoo jeeda jifada muuse biixi ee habar awal ayaa waau kamid yahay xubnaha ugu awooda badan nidaamka naflacaariga eanawaaana muddo si toos uga saqana meelo kala duwan iyo xafiisy muhiima oo ka tirsan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee snam muuse biixi cabdi hogaamiyaha nidaamkan ayaa si toosa u aaminsan sacad cali shire waxauu si toosa usoo bandhigay laba qodob oo uu sheegay in ay sag xadda dhigeen dhaqaalihii neflacaariga snam islamarkaana ay si weyn u saameeyeen wax walba oo naflacaariga snam ay muddo ku taamayeen arinta koobaad ee uu ku celceliyey muddo dhowr daqiiqaana afkiisa ka dhammaan weyday waxay ahayd arinta la xiriirta dagaalkii dhex maray ciidamada naflacaarigaah ee sanam iyo sidoo kale ciidamada xaqudirarka sc dagaalkaas ayaana waxauu ahaa mid si walba u saameynaya guud ahaanba jiritaanka iyo nolosha deegaanadaasi sacaad cali shire وزير كمالية ده ايا وحاو شاقي ان دقال لدي كلدوغنا اي كدعي ننكاس اي ديگا ندا كلدوغن اي نفلا عاريقا اسنم اي سي والب اولي تيني سلو مركانا اوهو سيه تا سو نقوني سي ارين سامين تيدل يسيدو كلا ارين اي دينا عيادو سي توس او قادن ايا غو ان ندو دا يسيدو كلا تلابو ينكو دا waxaa sidoo kale u sheegay dagaaladaas in si walba ay u saameeyeen noloshii deegaanka rabitaankii dadka iyo sidoo kale dhammaanba mashruucyadi kala duwana ee ka socday deganada s ha-ado kaladuwan oo aydhaqaale uga qaadan jireen wuqabaaegaaiyo sidoale canshuurtii kasoo geli jirtay magaalooyinka waaweyn ee deganadaas oo lagu daray gaadiidki isticmaali jira ganasigi kd jiraykkmn jirauegaadasoomari jiraanura ka qaadi jireen ayaa dhammaantood meesha ka baxay saacad cali shire waxa uu sheegay dagaalkaas in siyaabo kala duwan uu dhaqaalahooda u saameeyey islamarkaana uu jilbaha dhulka u dhigay waa tan koobaade waxa uu sheegay in dagaalkan uu noqday mid si weyn u saamaynaya jiritaanka dadka iyo sidoo kale tillaabooyinkii iyo qorshayaashii kala duwanaa ee naflacaarigu ay ka lahaayeen arrimaha dhaqaalaha wuxuuna sheegay in deegaanada s s c laga soo qaadi jiray marka la dhaho bisha lacag ka badan boqolaal kun oo dolar taas oo wax badan ka tari jirtay dhaqdhaqaaqa nidaamka naflacaarigaah waxuu sidoo kale sheegay marka laga tago lacagahaas kala duwan ee laga qaadayay dhinacyada neflacaariga ee snam ay qaadanayeen ee canshuurta ah in ay ku jireen sidoo kale ee arrimo kale oo la xidhiira dhankaas iyo tillaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya iyadoo dhinacyadu ay qaateen go-aano kala duwan waxa uu sheegay marka laga tago canshuurtaas <muchos> in sidoo kale ay jireen canshuuro kala duwan oo laga qaadi jiray ganacsiyada kala duan ee deganadaisaga kala ooaiaad cali shir waaueegay inegadasinta badan iriir ganacsiiyo mid dhalasho ayla leeyihiin dowla deeganka soomaalid islamarkaanadhadhaaaqooda uba ahaa mid la tartami kara sida dhadhaaaa suuq ganacsiyeedka waaale oo uusheegay in hadda canshuurtaas aysan dhankoodasoo marinrgo ama la isku daro ganacsiyadii la canshuuri jiray dhaqdhaqaaqaas iyo kalagooshkii dadka iyo ganacsiga ee dlaegank somalid lacanshuuri jiray canshuurtii rasmigaahd e bariga ee laga qaadi jira dadka iyo guryaha ayaa waay u muqataa in lacag malaayiin dor ay nidaamka naflacarigam hakaas kaga dhua itayuuseega ina tahay mida muuqata eenaflacariga si toosa usamaysay arinta kale ee dagaalka la socota ee dhanka cidanka waaeegtay incdamadanaflcarigam

ceeb iyo guldarro kala soo hoydeen dagaaladii kala duwanaa ee ay gelayeen taaso uu sheegay in mar kale iyaga ay ku tahay dhibaato xoog leh oo soo food saartay waxauu sheegay in xitaa dhaqaale loogu baahnaa dibukabida ciidamada dib uyagaleelidooda iyo sidoo kale in garabistaag kale loo muujiyo inuu fashil kusoo dhammaaday ceeb dul istaagay aysanna jirin cid gaar ah oo arrimahaas wax ka qabatay naflcaarigaeanam tallaabooyinkooda iyo qorshayaasooda ayaa u muuqday inayihiin kuwo si walba usamayn dhanksegana iyo sido kale wawadaabsidwamutanasigii dhaaai aalii iyo laagiinaflcaarigm in meesa ug hosysaa maraysana jiriwa badanlaga iliaidlwaaega in dhaaalaoodi ay dhulka higeen adib marki ay gubten suuqyadi waawena سوق واهي و ان ولي سي توسا او هولغلين شقدي سن ايسن سر رسمي او بلابن ايو شيغي سعد علي شري ان حدنا او غبتي سوقي كلي او غوينا سوماليلا اي اها سوقي وجالي و هو شيغي ان غبشدا سوقاس وادري ادري فرين كلي او نحدن له و مركانا او داري لي غدودن او قطر او موجينيا ان دقالي هي سوماليلان غبي اهان با عمرايو هلكي او غو هوسي و هو شيغي غبشدا سوقاس يسوقي واهي لبدوه inay saamayn ku yeesheen dekada barbara oo dad badan oo suqyadaas ku ganacsada ay wax kala soo degi jireen kuwana wayaab laga soo ejiyoabsajira hada inay xaaladeedu meel adag marayso oo mugdi la e tanaa ayu eg ita in hada ay si toosa indhaa uga qarsanayaan wax kaqabashada dhibaatooyinka gaarkaah y wajahaa sido waeg ia jiri wax badan oo laga fili karoaa iyo marka la eego deegaanada kala duwan ee waa dekedan iyo goobaha ganacsi d b l ayuu sheegay inay hadda kenya jabsan tahay dakhliga ay ku bixisay iyo sidoo kale qaabka ay u qalabaysay dekeda berbera taas bedelkeed waxa uu sheegay markan d b l in ay fiirinayso dhankaas iyo budland islamarkaana ay u aragto in dekeda magaalada boosaaso ama tan garacdu ay la wareegaan ay kaga roonaan karto midda berbera oo suuqyadeedii gubteen xaaladii degaanku adag tahay islamarkaana sicirbararku uu marayo heerkii ugu sareyaaalrgbeen iyo rodna bin kadib waayumuuqataa xaaladu ina ka marayso halkii ugu hooseysay islamarkaana aysan jirin wax dambe oo naflcrigam ay qaadayaan iyagoo hada cadaystay arkay xaqiisadayna in wax walba oo been iyo robagando aha ay soo xirmeen albaabadaas lalaabay aysana jirin wax laga sugaydabayaaqadii agoosto ciidamada somalilan ayaa looga adkaaday dagaal ka dhacay agaga kala duwan ee duleedka magaalada laasxaanood iyadoo ciidanka c c kaatum ay qabsadeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee goojacade maraaga iyo deegaano kale oay ku sugnaayeen ciidamada maamulka somalilan waxaana xogahii ugu dambeeyey ay sheegayaan saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka somalilan uu dagaal koobani ku dhex maray kadib markii la sheegay in ay isku dagaaleen agab ciidan iyo sidoo kaleeto dareys ciidan oo la soo gaarsiiyey ciidamada somalilan ee ku sugan oogyacaynaba sidoo kale waxaa horey loo baahiyey muuqaallo muujinaya shakhsiyaad ku sugan magaalada muqdisho iyo deegaano kale kuwaasi oo agab ciidan sida kabaha ciidamada iyo sidoo kale darayskaba u dhiibaya ciidamada somalilan ee lagu abaabulaya oogyacaynaba oog waxaa ku sugan ciidamo beeleedyadii ugu badnaa oo laga soo kala xulay beelaha kala duwan ee maamulka somalilan xilli ay qayb ka qaadanayaan shakhsiyaad caan ka ah geyga soomaaliyeed oo la sheegay in ay ciidamada ugu deeqeen agab ciidan o y qayb ka yihiin kabaha iyo waxyaabo kaleeto maamulka somalilan ayaa taniyo markii lagu jebiyey agagga kala duwan ee duleedka magaalada laascaanood waxaa uu bilaabay diyaar garow dagaal iyo sidoo kale abaabul dagaal oo ka dhana ciidamada s c khaatum iyo sidoo kale in ay duulaan ku soo qadaan magaalada laascanood si ay dib ugu qabsadaan waxaana dhanka s c sidoo kaley wadaan abaabul dagaal iyo sidoo kale in ay difaacyo adag ka samaysteen xuduudahauu maamulka khaatumo la wadaago maamulka somalilan iyaga oo jaraya gebi ahaan xadka uu la wadaago maamulka somalilan